أخيار تشرفت له أو يوتيوب شانل كبوح يكورسوين كعادي كبرتا أي البيرلاين كالي كبرتا and really أنا قاعد أدي أبغى أقول إنه حيكون يعني يعني مر ولا بقول حنا نقول يستغني and واحد أدي قدوني سو كأرضي حن أما جسة كصحاب عن وسن تينا أنا وكل كسر واحد دوني سنا أنا قاعد you know that and here English language is really practice. If you practice, you can learn it. If you don't practice, you cannot study and even speak the language. That practice is something so hard. Because that practice is something you have to come and do. You have to understand. How you have to be basic. That by way, we are that that what then? Because you have to Somali. That you come here. You have to be prepared. That by that, you have to know how to do it. You can study the language. You have to be prepared. You have to be prepared. So that by then, I am going to start learning the English. That is what. Because what I am going to check in our program is what we are. Wa fake waxa weeye details wa fake information weeyaan and listen and ardayda and college ka si caadi u bartaa oo jirta kursooyinka caadi ku practice bay leeyihiin and waxyaabo badan bay practice ku qaataan just and they study the language as best as they can and even wali waxaan anaga siinaa and yani ranka zoomka ardaygii garanaya ama qofku garanaya waxa weeye waa barnaamij caadi si live ah practice lagu sameeyo ardayga and once in a and so like on all practice samena what daily practice for samena for the kastana gan sina way hadlan ardayd we hadana wadan kala ma aadin why ayu allah yaa way luqad bi adiga wadan ka jooga ayad baran karta lix luqad baran karta ma ama ay ama ka badan baran adiga baran baran so that you have to start the language hadaba waa one language waxaanaga jasa wareegi jasa of ka wareere somalida waa one language waxa language kali strategy dheer loo san qaabki ba loo san system ki ba loo san hadii inta ay ka loo san tan qadab baran karto iyo waa kaanaysa inaad adiga luqada barato hadii aad dib u kaanaysa so I said to you again and again I don't like anaga waxaan ahayna waa practice weeyaan youtube channel ka waxaan soo dhigna 10 ay soo dhigna waa grammar ki iyo tennis ki iyo wixii anaga soo dhigna marka aad aad u maasantiin wixii kala information si gaar ah naga soo xiriir karnaa si gaar ah soo xiriir kartaa nambarada shaashada ka Thank you very much. Good luck.